anigoo ah xildhibaan maxamed aadan cumar ama garyaqaan maxamed aadan cumar ahna xildhibaan ka tirsan xildhibaanadeesi khaatimo waxaan rabaa saaka inaan halkan ku soo bandhigo arrin ayaamaan taagnayd ama muddadanba social mediaha ama waxa la yidhaaho bejka dowladda hoose ee laascaanood lagu baahiyey arrintaas oo ku saabsan shirkad magaceeda aanan halkan ka xusayn haddeerto hadiise aan deegaanka laga lahayn oo sida la leeyahay ay dowladda hoose sheegayso ay u qabanayso shaqadii ahayd GIS-ka nidaamka la yidhaaho Geographic Information System nidaamkaasoo ah nidaamka kaydinta xogta dhulka oo la yaqaano soomaalidu muddooyinkan dambe ay aad u baratay inta badanna shirkado bareefada ay qabtaan mashaariicda noocaasa sida deegaanada kale soomaalida ka jirta arrintaas oo uu maalin dhaweyto maayarka degmada laascaanood cabdiraxiin cali qase ama duqa degmada laascaanood uu hoolka dowladda hoose laascaanood intuu dhowr qof isugu yeeray markaa uu yidhi waxaan soo kordhinay barnaamij cusub isagoo markaa dadkii uga dhigaya inay hawshani tahay hawl cusub barnaamijka isaga ah ee Geographic Information System-ka GIS-ka ee dhulka lagu qaadayo GPS-ka dowladda hoose laascaanood horey ayuu uga jiray barnaamijka isaga ah horey buu uga jiray waxaa jirtay shirkad la yidhaaha Amana Security Tech oo aan anigu maamulkeedii mulkiyadeedaba leeyahay aanu heshiis la galay shirkadaasoo heshiis la gashay dowladda hoose laascaanood muddo 2012-kii bishii shanaad berigii la doortay iyaga laakiinse heshiisku uu dhaqan galay una fulay waxa la yidhaaho sanadkii 2022 uu fulay sida aad ka arki doontaan muuqaalada ama waxa la yidhaaho heshiiska lafsirkiisaadba ka arki doontaana heshiiskaas oo maray horta shirkadaas waxay qaban jirtay nidaamka GIS-ka khaasatan weliba dhulka magaalada laascaanood waxaa ka jiray mushkilado fara badan maadaama degmo weyn oo gobol weyn u tahay magaalo madax waxaa ka jiray mushkilado fara badan mushkiladahaas ayuu haddaba barnaamijkan wuxuu u yahay waxa la yidhaaho lafdhabar annagu markaa mashruucaas shirkadaas ammaana la yidhaaho waxaa laga leeyahay deegaanka xilligaa waxaa ka tirinayay nidaamka Somaliland baa ka tirinayay meesha waxay haysatay shatigii ganacsiga wasaaradda nimankii Somaliland halka ka tirinayay waxay haysatay waxa la yidhaaho heshiis ay marisay waxa la yidhaaho ama barnaamijka u bandhigtay golaha deegaanka sida idin muuqataba waxay haysatay heshiis loo ansixiyey dowladda hoose ee maayorkii ay ansixiyeen waxay shaqaynaysay muddo oo maayorka laftirkiisa wuxuu keenay waraaqo uu ku amraydo waaxda dhulka in ay wax la yidhaaho shaqadaasi socoto shaqadiina sidii bay ku bilaabatay waxayna ku socotay muddo sanada mar hadday shaqadaasi socotay wax khaladaada xaggeyga annaga ka yimanayay ma jirin haba yaraatee hase ahaatee mashruucii qayb ka mid a ayuu cabdiraxiin cali qase oo maayarka degmada laascaanood xilliga ahaa nidaamkii somalilandna hadii maayar u ahaa ayaa wuxuu isku dayay dhowr jeer markuu bartay mashruucii xilliga hore mashruuca maaya aqoon anigu waxaan ahaa la taliyay sharci dowladda hoose intaanan noqon guddoomiyaha gobolka waxaan ahaa kii uu sameeyey xeroosaadka ay ku shaqeeyaan dowladda hoose laascaanood iyo weliba nidaamkii hore somalilan ka taliyay meesha sida burco oo kale meelo badan baan u sameeyey cabdiraxiin markaa markuu fahmay barnaamijkii mana waa aqoon uma lahayn dhammaan waxa la yidhaaho mas-uuliyiinta kale ee sida xildhibaanada golaha deegaanku way aqbaleen barnaamijka wayna qaateen cabdiraxiin laakiinse wuxuu gadaal ka keenay iyadoo heshiiskii wuxuu dhan u saxeexay nin cali gobonimo la yidhaaho ayuu dib ka keenay si uu mashruucan qayb uga siiyo waan la hadlay waxaan ku dhinaadeero ma anigoo wax la mid deegaanka ah baad waxaad doonaysaa inaad nin waxa la yidhaaho aan deegaanka u dhalan oo berita wixii ka imanaya inaan garanayn inaad mashruuca siiso cabdiraxiin si aan sharci ahayn buu wuxuu ku siiyey dhulkii qaybtiisii shirkaddii ammaano ayaa qaban jirtay oo GPS ka qaadan jirtay qaybtii kale laakiinse guryaha GPS-ka wuxuu sameeyey cashuuraha iyo nidaamka lagu ururin jiro dhab wuxuu sameeyey wuxuu ku wareejiyay cali gobolnimo la yidhaaho xogtaa maalintaa waan ka digay in haddii nimankan isma aamini karayno xogteena uma dhiiban karno xogtii isaga la weydiinaya meesha ku maqantahay weli waxay jirtaa somalilan bay jirtaa oo ku maqantahay annaguse laakiin shirkad ahaan intii aanu xogta haynay shirkadda ammaano waanu u haynaa shirkadda ammaano waxay ahayd shirkad laga leeyahay deegaanka ayna leeyihiin mas-uuliyiin
deegaan kan oo magac iyo mansab iyo maamuus ba ku leh xogti kala sidaan maalin tuuga digayay ayay noqotay shirkadaas shaqadeedii wadatay bulshada reer laascaanood way wada ogaayeen saasi shaqadu ku socotay waxa dhacday maadaama anigu aan ahaa shirkada maamulaheedii markii dambe markaa hore maan ahayn gudoomiye markii dambe inaan gudoomiye noqday dabadeedna nidaamka Soomaaliya ku binaa gudoomiye noqday dabadeedna gudoomiye gobolka Soomaal aniga oo ah inaad ogeydeen wixii 27kii December dhacay oo bulshada reer si khaatmo ay dhamaanteed markaasi ka ahayn inaynu diinay dulmi cadaana oo ay dadka halkana ay sameeyeen nidaamka halkana haystay anigu 27kii December waan igi saacsilay kana hadlay dulmiga meesha ka dhacay maalintaas aan ka baxay laascaanood dawladda hoose laascaanoodna saddex shaki bacdi 19kii ayay joogsay shaqada aniga dabaday xafiis dambe oo nimanka Soomaaliland magaca leh oo shaqeynaya gobolka Suul ka shaqeynaya ma jirin gabi ahaanba bulshadii way iska caabisay wayna la dagaalantay mudaharaad la galay waxa la galay dagaal la galay markii la soo noqday dagaalkii uu qarxay maalintii saddexaad ayaan Cabdiraxiin saragnay waxaan ku riinadeero anigu bisha deemadii shaqeynayn waynaga mudaharaad ku jirnay baalkeenin barnaamijka kombiyuutaradeedii qalabkeedii nidaamkiisa wixii dhan iyo shaqaalihiina de waa joogan qalabkiina meeshu yeela de qalabkiina ilaaliyo dokumenti wixii kala waan haya qalabkiina ilaaliya dagaalkana markoo nimankan iska saarna ayuun bay deesii u noqonaysa waa yahay waad ogeydeen halganki wuxuu qaatay muddo dheer ayuu nagu qaatay muddada dheer ayuu dagaalamaynay qof qof la hadli karaya ma jirin waayo cadaw ayaynu waxa la yiraahdo inuu taagnaa maalinna Cabdiraxiin ma weydiin wax khalada iyo wax dhibaato sababtuna waxay ahayd deesha qaba ma socda waynaga iska saarnay nimankii waa nidaam bay dhisanay iyo dawlad SSC khaatimo la yiraahdo hadaba sanadkan ayuu hadda ku jirnay 2024 bilowgiisa January ayaa shaqaalihii dawladda shaqaalihii wax la yiraahdo shirkada amaana oo shaqadoodii sidoo gudanaya oo jooga wax la yiraahdo dawladda hoose ayuu Cabdiraxiin soo eriyay sabab uu ku soo eriyay aanu hadda ma garan karayo sababtii markan dib ugu noqday aan u tageyna sabab maangal ah aniga aqalkayga gali kar weeyday oo sharciga aan bay isku lahayn ayay noqotay waxay noqotay inaan Cabdiraxiin Calqase oo markaa golaha deegaanka nidaamkoodii u tagay laakiinse isimada way u ogolaadeen wax la yiraahdo sharciyada muddo kooban inaan anigu markaa nidaamka jiray systemka jiray wasiirka ganacsiga maadaama anigu aan ka haysto shatiga ganacsiga wasaaradda ganacsiga inaan markaa aan deewer goodo wasiirkii wuu la kulmay wayna sarkeen Cabdiraxiin garma bixin mana garowsan wasiirkiina waa tagay markii dambe hawshaydi meel ku wareejiyay baan idhi si beelaysan ayuu wareejiyay maxaa bilaacsa wasiirka hore ganacsiga si khaatimo baan ka hadlayaa wuxuu ku wareejiyay garaadada khaasatan garaad muhtar iyo ugaaska ugaas maxamuud iyo garaad muhtar ayaa hawsha galay muddo 4 bilood ah horta way u tageen wuxuu ku yiri waayahay way sugayaa meel baxaynaa bay yiraahdeen anaga hawsha nala sugu waayahay ugaaskii iyo garaadkii waa iska tageen muddo ay qaadatay way soo noqdeen waa u tageen meedii ninkii u tageen baa ku yiri waa u tageen intaa shaqo ma socoto dawladda hoosena wax deedhul ay ka shaqeysaa weli ma jirto dabadeedna markay u tageen wuxuu ugu soo jawaabay baashii waa mashruucii waa bixiyay waxaan siiyey niman baan siiyey aniga markay garaadadii ugaas ku soo warceliyeen keligay maan ahayn rag badan baan ahayn caqli bay nala noqon weyday anagu labadii nin aan sarag ama aan wax la yiraahdo tii ariga iyo Cabdiraxiin maalintaas aan isu ka dambaysay aan labadii keliga ahayn in wax la yiraahdo usaa ku soo yiraahdo mashruucii waa bixiyay waxaan ku niri ismada dhaqanka haddaba noogu wareejiyeen arrintan ugaas garna way ahaydo dee garaadkuna waa xishoonayay garaad muhtarna waa xishoonayay ugaaskuna go-aan ma ridi karayn isimada dhaqanka oo madashiina u dhantii noogu wareejiyeen ku isimada dhaqanka loo wareejiyay arrintii ahayd mashruuca GIS-ka ee shirkadda ammaanu ay hore u bixin iyo arrintan Cabdiraxiin Calqase uu doonayay inuu boobo sidiiba baa isimada dhaqanka loogu wareejiyey isimadii dhaqanka ballan bay qabteen intii markaa joogtay ballantii ay qabteen Cabdiraxiin waa gooyey telefoonadiina waa qaban waayey sidaana wax xogta ku hayo isimada dhaqanka cimradii bay aadeen dahadaad ka tegaysaan hawshan dhibaatay keenaysaa baan ku yidhi ama meel xun bay tegaysaa ama berita war kale keenaysaa simow dee go-aanka gaara waxaa la yidhi waxaan kugu wareejinay labadaa isin baa lagu wareejiyey waa Cabdillaahi Garaad Salabaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Cabdillaahi Garaad Salabaan markaan aan u tagnay Cabdillaahi Garaad Salabaan wuxuu yidhi war si toos ah idinkoo dee aan waxaan watay xilahaygii iyo odayaashaydii si toos ah waxaad ugu tagtaan ninka la yiraahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac waa u tagnay si sharaf leh oo gubanimo leh oo sidii digaraadkan ka filay loo soo dhaweeyay Cabdiraxiinna waa u yeedhnay Cabdiraxiin markii loo yeedhayna Cabdiraxiin waxaan ku yidhi anigu Cabdiraxiin la iyo toy maayo cid kale oo dawladda hoose wax ugu haysataana dee ma jirto Cabdiraxiin Cali Ismaaciil baa aniga wax ugu haysta walaad inta leeg asbaabta inta leeg uu meeshu ka keenay daanu isaga la weydiinayay de garan maayo sharcigana
سيدا لو غلام رقم أنا شرعي غانا ونظام كده شرعي وان غران دونا قابك لو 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 مرو عبد الحين قرأت كوا يلاي قرأت كنو حجرو سوك حي سحرها هاجي حلا مركو حري سود ري قرأت كوا عبد الحين مدو خفصي مدو دي واقوي هذانا قرأت كوا نويم ووعي بلان كلو قبت بلان تي هذانا واقوي قرأت شاق قرأت قرأت اسماعيل سن عمردو عادي مردو عمردو عادي أنا أقول مركا قرأت كوا الله الله قرأت أرنتن دميل كفري سوا كور عبد الله كوريج عبد الله قرأت سلبان بالكوريج عبد الله قرأت سلبانا ما كان يبتغي وحرني الله بام بدون دينا سرع قاعد عبد الله قرأت سلبانا سيد بوري اسمه ده يسوس النقدين ما كان هوشي الله فقرني وحور عبد الله قرأت سلبان اسمه ده يسوس النقدين سيد بين هوشي فراغ بحر اسمه دي ويك هلا تجين أنا أقول محكمة ده تيجي مركا إذا مك شرع قاعد مري وحنقول دعوة ده عن قرتي مدنية محكمة دي بنو دعودي محكمة دي عبد الحين وكذا قاعد يجي مددا دهر وكذا قاعد يجي نوح شقة وصعتا ودولد هو صاير هيسا هبا يراتون نظام جيوغرافي فما مش سيستم كا مشرو عبد الحين وكذا قاعد يجي ورقد دي يريستهن ودي عبد الحين إنه قرط عفوا أما هو حلا يلا محكمة دي يمد أما عدالة ده يمد مرة ده إساس العادي وحنو الجودي مذهوني مددا يعفر تبلود ودم بيسا مصدق تبلود ودم بيسا درتو تعود ده سوحيلة تالي وحلا يلا هو جميع هاي السخات وما عبد القادر أحمد أبو علي فريدي مذهونا وحنو تجاريه كليه كليه أرنت وسيد وحب شرام بانو شيعي وضد على مركه رأي إن وضع وحلا يلا سلو حياة هيد بانو شيعي ولنا أن سلو حكوت هاجن هيد بانو شيعي مذهون هو جرو صدي وحنو أودري وحلا يلا وأكو كلا تجني كلجي يوم تيجي وحنو شوكي إن اللي أنتي مسؤولين مركا أنا قبيش أنا هاي متلي سنو شوكي وبلن قاعد مذحوني ينو حلا يلا أرنتا وملي جيو وحنو جي وضيالي عقال قبيش أنا رو كابتر صدا ينو جي ويران تضبع عقل بس ديد عقل بنو جي مذحوني وحب بلن قاعد شيء شرف له وقبل مله إنه هوسا وحقا قبنا يو أنا صاريو وحلا يلا هو صاريو جدي جدي هذا سامو زيرها هذا أما حلبانا يسكت شرها هذا يخبره بينو صاري صدح بلود بهذا المدد يمارس صدح ذا بلود المدد يمارس أيو عبد الرحيم كفى إديستي أنا أقول أن سجيي وهرت مشروع عن أوليه وضعف راي وضعف راي برنامج كان وهذا وضعي دورده هو سكوا ذنا دي سجى وحلا يلاه وطه شركة ذن وهوش وطنا سان هروس الشجع دي سجى وحكله وشركة دورده هو سجرو وانتيال كان لقدر أي شو مترك أنا وانتابر يشغل أنا وانتابر بجرو اللي تبدأنا هالكنا لك يعني تبدأنا عبد الحين يرجع أنا هالكنا كم عابد أيه هوش أكو شيء سيد أنا كوجري عبد الحين على إسماعيل عبد الحين على غساء وحلا يلا هو واحد مدينه كوت الله بصني واحد مدينه سيد مدحوينه سقو نغميه وحاينه نغنى النظام أساس خاتم اللي يلا هو ومدحوينه له وقليال يا وده اللي يقانه وضتك عيد دورتين وقرنا يا لكن عبد الحين يتيتلك وهي برشيد أما دورده هو صبا وحشر يانا بارلمان كيا sharciyo dood hadda kama hadlayno laakiin wax sharciyo ay ku joogan haba yaraato majto hadana sida uu isagu dhaqmayo waxaad mooday inuu isagu meesh madaxweyne ka yahay madaxweynihiina wax la yiraahdo uusan ka amar qaadanay waxaan hadaba rabaa inaan halkan fariintayda aan rabo inaan maanta marsiyay laba qolo mar ee waa marka bulshada ay si khaatmo bulshada ay si khaatmo waxaan rabaa inaan wajiyo abdirxiin wuxuu ahaa maayirkii Soomaaliland buu cidda uu ogalaatay sharciyadana waa rees si khaatmo ayaa uu ogalaatay sharciyada laakiin sharci ku jooga majir rabitaanka bulshada ayuu ku jooga oo lagu ixtiraamay si bulshada iyo midnimadeeda loo ilaaliyo hadii aniga oo ahaa ninkii horseeday qof mas'uul oo ka yimaada nimanka in la iska celin karayo lagu haysto xoolahiisi cidda ku haystana ay tahay cidii wax la yiraahdo wax ku tirsanaysay halgankiina soo dhaxmaray oo abdirxiin sida iga muuqata aba culad kala garan maayo aan hayn colaadii Soomaaliland labadii bilood ee mudaharaadada bishii mudaharaadada iyo dagaaladii aynu galeenahay wax kale oo asbaab kale hadal aan isku hayna wiilka walaalkaya deema jiro laakiin waxa ay ka muuqataa meesha markan aad warkayga daawataan waxa la yiraahdo inuu deenikaasi uu dhaqmay sidii Soomaaliland ama aad mooday in Soomaaliland wali meeshii joogto hadaba kaayage bay ahayd maanta in bulshadu ay dhe xaqiisa u ilaaliso markii Soomaaliland aan anoo ka keenay bay ahayd loo ilaaliyo xaqiisa loo ilaaliyo Cabdiraxmaan wuxuu ka faa'iiday Soomaaliland xilbu ka faa'iiday aniguna mashruuci aan Soomaaliland ku lahaa ayuu maanta doonayaa inuu xuquuq ku qaato iyo khasab iyo waxaan wali baalkeen deedika hadaba nidaamka cadaaladda bulshada ayaan arintaa bandhigaya waxaan kala rabaa inaan halkan fariin u diro waxaan ka soo hadlay nidaamka aan soo mariyay iyo inta meelada aan soo ergooday inaan u ergooday ismada urbaanta inaan u ergooday waxa la yiraahdo madaxweynaha inaan u ergooday beeshi oo khaasatan Cabdiraxmaan ka soo jeeday beesha sharafta leh ee Cabdiraxmaan ka soo jeedo ee tul iyo xigaalaba aan nahay xildi xigaalaba inta leeyahay garajaa garaa Ismaaciil
وهرية وكلب حق جراد مدايه سيدا ينوجنا هنا وحلا يدا جراد كأرهم بدن وبلشدة وحققتني وحن فرينو دريا إن أرنتا أيسن كعيبوبين ما أنت وحلا يدا هو مش أي نشوجنو وينوجنا هاي مسؤول بانا هاي دبعتوا إن فربدن بديجان كتيرة مشكلة ده فربدن بكتيرة إن قف مسؤوله وعن شرعيات هايسن إنه سيدا ورقمه وأرنا خطره marka arinta waxa leeyahay si beeleysan ayaan u codsanayaa inay u galaan sababtan u codsanayaa inay u galaanna wax kale ma Cabdirxiin isma dowladeyn karo Cabdirxiin nidaam dowladeed meesha ku joogo ee wuxuu ku joogaa bulshada oo ka xishootay ayuu ku joogaa ninka aniga Cabdirxiin waa islaqaana ima boobi karo ima dhici karo waxba iga ma qaadi karo dhinaca sharciiga iyo dhinaca kalaba laakiin waxa weeye inta sanadka muddo sanadka wax xishooni wixii la isku lahaayo dhanba ixtiraamay halkan maanta waxaan ka jeedinayaa in ninka deela iga qabto waxa la yiraahdo la soo golo fariisiyo oo meeshan uu awoodan uu isticmaalayo dee ay san ahayno kaliyiin san awooda dawladda kaliya deegaanka jirin waxaan kala rabaa anigu waxaan diyaar u ahay sifa kasta oo sharciga ah iyo nidaam kasta oo cadaaladeed oo la mar kale diyaar baan markasta waa haddana diyaar baan u ahay laakiin cidda ورور سنة إسا وحالا إلاهو شركة تيكيسة قندر... نظام قندراس آن مرين ونظام قندراسة حيرك قندراسة ولي أسي زخاتو ما يسمى إسان آن مرين وعبد الحين الشركة تي سوك حيسي تقروا وكا سوك حيسي تي إنه الله ما أمرك لآينا هل كان وحالا إلاه دانا أي أي وكي يقري كغانا قادة عشورة شرعي هين بشدي سارة ينا وحالا إلاهو خدمة عمل العق عن شرعي هين عيد الله قلاتين أي سمشرين إتاسو خالد أيو كتران intaas oo khalada hadii sharciga loo eego mid walba iyo wali kumanaan kale waxa ka dhalanaya aasaar iyo wali waxa ka dhalanaya waxyaabo farabadan markaa hadaba waxa fiican inaynu eegno waxaynu soo marnay dadkuna kala garqaato nidaamka cadaaladda lagu soo noqdo wabillahi tawfiiq ma ogtahay macaamilayn bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga hadaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda درا حدق سيدد سيدد لح حدق أكون كاغا بانجيغا سلام حدق لعاقتا الدريسو كدبنا أفرقس كوغور معلومات كاغا فاهنتا لعاقتا الدقي سيد سيادو هشو تحراع جالي لمبر سيريت كاغا سهلكا سيادو دقا تيد لعاقتا ما اوقتهاي إن شركة دقوليس أي كو كنتي إنترنت كا أو حوارها سرية دلكا iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable kaas oo gabi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay ku geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 81 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba